war farxad leh ayaan kuu sidaa haddaad ka mid tahay dhalinyarada video ku sameeya AI-ga hadday noqoto VEO3 SORA2 ama sawir ku sameeya AI-ga balse ku wareersan oo promptiga markii uu Soomaali ku qoro siduu rabay aysan ugu soo bixin haddii uu sawir ku sameynayo nano banaan ama AI kale oo sawirada sameeya ama video ku sameynaya VEO3 ama madal kale oo video iska sameeya mar alli iyo markuu isku dayo inuu prompti Soomaaliga qoro sidii alli iyo sidaad rabtay ma kugu soo bixi hal aad ku farxdo ayaan ku hayaa ee 2 minute ila joog AI iska ugu fiican intooda ugu badan haduu kamid yahay OpenAI ChatGPT ama sidoo kale Claude hadaad intaba isticmaalayso oo aad video iyo waxaad rabto inaad ku sameeysaa oo ka khalkhalo intooda ugu badan training fiican uma haystaan luqadda Soomaaliga waxay u baahan yihiin in promptiga aad qorayso ama waxaad qorayso luqadda Englishka ku soo baxo maadaama ay sidaa tahay oo aan loo train gareyn luqadda Soomaaliga waxa ku jira jahwareer farabadan dhalinyarada markaa xiiseynaysa in videos noocaas oo kala sameeyaan promptigoodina Soomaali u adeegsanaya kadibna si alli sidii ay rabeen uu soo bixi waayo wixiina kan iyo jabees ka dhigay maanta wixii ka dambeeya isdhibi maysid oo raasan maysid prompt English ah adigoo Soomaaligaaga ku cilbaxaya oo Soomaaliga qaabkii aad u rabtay u qoraya AI hirgeli AI waxaanu soo saarnay oo aan ugu talagalay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku caawino promptiga ay rabaan in ay qoraan iyagoo Soomaali u qoraya in uu AI-ga aan sameyno uu diyaariyo prompt English ah iyagoo Soomaali ku qoraya in hirgeli AI aanu soo kordhinay prompt engineering oo hirgeli ah kaas oo AI-gaas aan ku train gareynay dictionary-ga Soomaaliga waxaanu siinay buugaag badan oo Soomaali ah oo uu fahmaya qof alliyo qofka tahay adigoona isdhibeen okay hadaba qaabkee loo helayaa qaabkuuna u shaqeeya aynu screen-ka isla tagno inta aan shaashada u gudbin magacaygu waa Khalid waxaan ahay aasaasaha hirgeli AI agent kaasoo ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay si bilaash ah kaga faa'iideystaan oo ay ku bartaan AI-ga sidoo kalena hirgeli AI waxaan u sameeynaa ganacsatada xiiseynaysa in AI uu shaqooyinkooda soo noqnoqdo uu qabto haddii aad tahay markaa ganacsade xiiseynaya in shaqo lagu qabto fadlan qaybta book meeting dooro kulan sameyso wax walba oo ganacsigaaga ku saabsan waxaan u bedeli doonaa inuu AI ku qabto okay aynu soo dul shaashada aynu eegno markaa hirgeli AI-gana aanu dhisnay qaabka ugu caawin doono dhalinyarada xiiseynaysa inay video iska sameeyaan okay markii aad Google ka timaado waxaad ku qoraysaa hirgeli AI ama hirgeli.com labadaba ka doontaa aad ku qoraysaa gudaha markii aad u timaado waa kan hirgeli AI markii aad ku jiido wuxuu u soo saari doonaa ama kugu soo bixi doonaa qaabkan hadii aad markaa xiiseynaysa inaad community-geena ama videoiska aan YouTube-ka soo dhigno Facebook-ga meel walba promptiska iyo templateska aan isticmaalno hadaad rabto inaad si bilaash ah ku hesho waxaad tagaysaa qaybta community-ga waxaana arkaysaa in videoiska aanu soo dhigno intoodii ugu dambeysay promptiyadii ugu dambeysay aan halka ku soo gudbino okay hadii aad sidoo kale xiiseynayso inaad ogaato wax walba oo ku saabsan AI-ga ku soo kordho isbuuc walba waxaanu soo gelinaa blogyo ka hadlaya AI-ga iyo sidoo isku bedelayay waxyaaba update-ka ku soo galo okay qaybtaan uga dan leenahay waxa way qaybtan ay ku qoran tahay prompt engineer waa meesha AI-geenu uu ku jiro kaas oo uu promptiga aad rabtaad Soomaali u bedelanayso tusaale noolna aan idin siin doono okay qaybta prompt engineering markaad ku jiido shaashada qaabkan ayuu kugu soo baxaya markaad qaybtan joogto waxaad ka dhigan kartaa madow hadaad tahay dadka madowga xiiseeya ama waxaad ka dhigan kartaa light mode ayaad ka dhigan kartaa ama dark mode kolba kii aad rabto okay kaliya ma sameynayo in qoraalka Af-Soomaaligeed qortay prompt engineering kan uu ku sameeyno English kugu bedelo maya waxaanu sameynaynaa marka in Soomaaliga aad qorto uu fahmo kadibna uu prompt diyaarsan ku sameeyo maadaama shirkadaha OpenAI iyo Google-ka iyo Claude iyo dhamaantood lagu train gareeyay in Englishka 100% ay si fiican u fahmaan wax qabadkooduna uu ka tayo sareeyo markii luqad kale aad ku qorayso so Soomaaliga halkan ku qorto wuxuu kugu bedelayaa qaab prompt oo English oo ay fahmayaan AI-isku tusaale ahaan waxaan leeyahay waxa aad sameysaa video aan rabo in aan ku sameeyo VEO3 bisad cunaysa muus oo dul taagan miis dushiis wajigeedana uu faraxsan yahay again generate aynu dhahno markaa kadib waxaan dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay generate English prompt markii aynu dooranno muhiim ah meeshii aad ka soo jeedo haday tahay Somaliland Puntland
banaadir meel kasta uu fahmaya luqadaad ku lahjadaad ku uu fahmaya lahjadaad ku hadlayso kadibna wuxuu ku sameynaya promptigi oo fiican kaliya ma turjumayo wixii aad meesha ku qortay laakiin wuxuu sameynaya prompt aad iyo aad u fiican okay halkan markii aanu leeyahay waxaad sameeyay video aan rabay inaan ku sameeyo wuxuu la generate a detailed concept of musical video should feature a domestic cat study markii wuxuu u bedelay qaab prompt maxaad sameynaysaa markaa kaliya waxaad oranaysaa copy to clipboard markaad tagno waxaa la teginaa Google Gemini haddaad VEO3 ku sameynayso ama Sora kolba meeshii aad rabtay inaad ku sameynayso teginaa hadda waxaan isticmaalinaa Google AI markii aynu tagno waxaan ku qoranaa halkan describe your video markaynu ku qorno past baynu leenahay markaan past iraano kadibna run baynu leenahay run markaynu iraano waxaan sugaynaa inuu videogi noo sameeyo sidoo kale haddii aynu sawir rabno aanu banana ayaynu dooranay maadaama nano banana uu sawirada sameysayna waxaynu leenahay past marka sawirna waad isticmaal kartaa videona waad isticmaal kartaa kadib run ayaynu leenahay videogi baynu sugaynaa sawirkiina waa kana uu inoo sameeyay oo bisadan yar ayuu inoo sameeyay waad aragtaa kaliya waxaanu niri bisad cunaysa oo wajigeedu faraxsay sawir ahaan waanu isticmaalnay videogina waa kana waynu sugaynaa isagna videoga marka reeshidaad rabtad ka dhigan kartaa ma ka TikTok la soo geliyaa mise videoga la soo geliyaa marka videogi baynu markaas la eeganaa saaxiibaya adigoona isdhibayn wax dhan sameynayn Soomaaliga aad rabto ku qor sida aad wax u rabto ku qor kadibna hirgeli AI ka aynu dhisna qaybta prompt engineering-ka wuxuu fahmayaa Soomaaligaaga kadibna wuxuu kugu bedelayaa meeshii aad u rabtay SORA2 VEO3 hadii sawir tahay inta buu ku sameynaya